جامعات الجوليس فريعي ده مجال ده بربرة يا مناسبات قرن شبينا أقبت دفعات كوبية تمناد يا وحكبرة جامعات الجوليس فريعي ده مجال ده بربرة وحنا مناسبات الله أقبت أرضي ده ما أنت كقرن شبي سي جامعات الجوليس وهير كده اللي عتان سوين لوسي أجاسمي كسر قيب قال وزير كترسل حكومة الصومالي لأن ما ملك الجبل كاك قوة دقمة بربرة يا واردين تأرضي ده ما أنت كقرن شبي سي جامعات الجوليس وحنا وجوهرين تبع الكاسكها لي قدوميها جامعات الجوليس فريعي ده مجال ده بربرة ناصر على شري وحانو كله رادي سويال كاي سومر تي جامعة الدقل سفير العيدة مقالة بربرا أنا يال يا مروين ومالين كالي او قيمة وين يقايا كله قبر كرساحل ومالين كالي او اينو قادني هملو يكي قبر كري ومدد دير او هبسن اي ومالين كالي او جامعة الدقل اي انتهاي قول اسو هيتي انان ما انتهال كنو حفل لينو دفعاتي كوب اي الطبنات ee ka qalin jabinaya jaamacadda Gulisebra oo ah jaamacadii faa'aahay ee ugu horeysay ee Gulisa ee laga unko meel ka baxsan magaalada Hargeysa difaacadani waxa ka kooban tahay 172 arday oo kala ah 22 bartay culuumta xisaabaadka iyo account oo loo yaqaan account and finance 82 arday oo bartay culuumta horumarinta bulshada ama DS waxa kala halka maanta inala jooga 8 arday oo bartay culuumta sheebaarka ama laabka ama laboratoriga waxa kale inala jooga 22 hablood oo bartay caafimaadka oo masalada ama midwifery-ga 22 hablood oo bartay cilmiga quudinta ama nafaqeynta ee loo yaqaan nutrition-ka iyo 22 oo bartay cilmiga computer science-ka waxaan leenahay isugeynteedu waa 172 waxaanu xusid mudan tirada halkan maanta idala fadhida inay yihiin taqriiban ku dhawaasho 50% taasoo macnaheedu ay tahay 50% waa hablo 50% waa inamada geestoodana mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladdaasi oo halkaasii ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Gulis iyagoo maamulka iyo macallimiintana ku boogaaday tacabka ay soo geliyeen waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa waxaan idinku soo dhaweynaynaa bahda aqoonyahanka soomaaliland baan idinku soo dhaweynaynaa waxaan hambalyeynayaa ardayda kala duwan ee jaamacadda Gulis maanta ka qalin bedelatay hambalyaan idin leeyahay hambalyo waxaan leeyahay Hambalyo. Congratulations, class of 2023. It's a pleasure. You made a change. Every minute we make a change. Spit the butts, as I said. Good, bad, garden. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. iyo waddankoodana ay wax uga tari lahaayeen inuu lahay ka dhigo waxbarashadii imika waxbarashadii sare waa rumaysateen laakiin haddaa kuma eka way ka barantay intaa in ka baran ayaa la doonaya qofka ay u suurto gashaa waxbarashadii saasi oo waayo jaamac badan baa ka jira suuqa shaqada in laga helo oo waxa weeye waxbarashada ka hoolinta ayuu baahtaa adiga jira marka qofka uu suurto gasho waxaa loo talinayaa in waxbarashadiisa sii wado maslax sideed sahan tv berbera